shirkan oo ka dhacay magaalada Wiesbaden ee dalka Jarmalka ayaa ahaa mid lagaga hadlayay meeqaamka magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir waxaana soo qaban qaabiyay golaha horumarinta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya marti sharafta shirka lagu casuumay oo ka kala yimaaday badi dalalka Yurub Kanada iyo Mareykanka sidoo kale waxaa shirka ka soo qayb galay mas'uuliyiin sarsare oo ka socday wasaaradda cadaaladda iyo sharci dejinta gobolka ee dalka Jarmalka kuwaas oo iftiimiyay habka nidaamka federalismku u shaqeeyo awoodaha dawladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedada ugu horeyn waxaa madasha ka hadashay Asli Axmed oo ah haweeneyda martigelinta shirka lahayd waxaana marti sharaftii ka soo xaadirtay shirkani ku soo dhaweysay magaalada Wiesbaden oo shirkani ka dhacay laba shir oo shirkan ka horeeyay waxaan ku sameeynay Switzerland waxaan kaloo ku sameeynay Holland haddana Jarmalka lagu sameynayaa gudigeena waa sii wadaaya hawshaanaytad dalka iyo dibadiisana waa laga shaqeynayaa walaalayaal qof walba oo rabo in Banaadir State la dhiso waxaan idin leeyahay runta aan soo sheegno Banaadir State qasab waa inuu dhismo waa qasab waana wax xaq aan u leenahay wax hadda aan dhahayna ma ahan qof kale aan wax ka qaadanayna ama dad aan xaqirayna aan dhahayna ma ahan waa wax xaq aan u leenahay waxa xaq u leenahay inaan ka hadalno maanta Banaadir qof iska xil saaray ma jiro jidadii way burbursan yihiin dadkii way dayacan yihiin gabdhihii jidkay ku dhalayaan maxaa dhigir waxyaabo badan aan naga maqan wixii naga maqan ma jeedin waxa loo baahan yahay in runta la isku sheego reer Banaadir I want to speak today about the current situation in Somalia, the basics of the German federalism. The German federalism, is it a model for Somalia, yes or not? What does federalism mean for the founding of Banaadir State? And I will give you some conclusion or recommendation in the end. aqoonyahankii iyo dheergaradkii kale ee goobta fadhiyay ayaa iyaguna ka hadlay qaabka loo raadin karo meeqaamka caasimadda Muqdisho iyo gobolka Banaadir anigu waxaan ka hadlayaa gobdaan saameynta dastuur ku yeeshay dhismaha Banaadir State maxaa yeelay mis badan ay jirto oo dhahayso dawladdu waxay ku xiran tahay dhismaha Banaadir baarlamaanka taas waa qalad taas ayaa marka xaragnaa shaqeyn ku xirnayn baarlamaanka ay wax macnaheedu iska xamsiinay ama dawladda beenta noo sheegtay u sheegtay bulshada ay qaadato dawladdeena wax ka sugeynaa dawladdeena wax ka sugna ma ahan sharci oo dastuurka ayaa ku siinaa adiga wax sameysay gabagabadii waxaa kulankaasi soo afmeeray Yaxye Xaashi oo iclaamiyay dalka uu ka dhici doono shirkani xiga maanta halkan lagu qabtay xiga wuxuu ka dhici doonaa dalka Sweden haddii Ilaahay ka dhigo dalka Sweden oo ka dhici doonaa waxaana la qaban doonaa haddii Ilaahay ka dhigo 5 ilaa 6 Oktoobar ee isla sanadkan haddii Ilaahay ka dhigo 5 iyo 6 Oktoobar ee sanadkan haddii Ilaahay ka dhigo dhammaan qof walba halkan jooga waxaan ka codsanaynaa inuu ka qayb qaato u diyaar garoobo shirkaas uga qayb qaadan lahaa maaha markii ugu horeysay ee shir noocan oo kale ay isugu yimaadaan jaaliyadda ka soo jeeda deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya balse waxaa shirkan shirarkii ka horeeyay ka dhaceen dalalka Switzerland iyo Holland Sakariya Jeelani Zab TV wararka dalka Jarmalka adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo Idahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil haddaba macmil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida